soo joogso ninkii diido soo jiifa laga helaa jawaabtiisa waaye alla waa jabeen jinnoolayaashii ugus waxay soo jiriyeen bay heleen cadowgii jugbaa ku dhacday iyo jahwareer muuqda jeedaali oo balfiiri jidka maa loo joogsan karaa libaaxe waa qoriyooda soo qaataan wixii dawladdu ballan qaaday oo qabaailka lagu kaalmaynayo dawladda sidee ula garab taaganta afur wadareedkan lagu dhiirigelinayo halyeeyada ku soo dhaawacmay dagaalada ama difaaca dalka ee haatan ka socda ee looga soo horjeedo maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya mudane cabdiqaadir maxamed nuur jaamac taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal cabaas amiin oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay ciidamada ama halyeeyada ku waxyeeloobay dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab geesiyaal baad tihiin dad dhiiggooda u horay dalkaa tihiin qiimo badanaad noogu fidhidaan afur mahe ka weyn baad naga mudan tihiin oo waddanka aad ka mudan tihiin maaha innaga keli had waddanka aad ka mudan tihiin abaalkiinana waxaa gudaya waddankaa gudaya waxaan leenahay cusbitaalkan in badan baa ka baxday oo ku bogsootay caafimaaday inta hadda ku jirtana waxaan u rajaynaynaa caafimaad inuu ilaahay siiyo wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya mudane cabdiqaadir maxamed nuur jaamac oo sidoo kale goobta ka hadlay islamarkaana ku dheeraaday ahmiyadda in la difaaco dalka iyo sida ay dowladda soomaaliya ay haatan ugu go'an tahay inay dalka ka cirib tirto argagixisada waxa uu sheegay in waxyaabaha ama ujeedada al-shabaab ay dalka iyo dadka ay la damacsiin ay tahay inay u diidaan xorriyadda sidaas darteedna ay tahay inay meel loogu soo horjeesto nimankan khawaarijta waxay ummadda u diideen in ummadda soomaaliyeed ay ku noolaato amni ay hesho xoolahooda ay ammaan galaan naftooda ay ammaan gasho wax walba oo qof bani aadana ama diinteena islaamka ah ay maaragtay xarintay oo ay brotect garaysay ayay maaragtay ummadda muslimiinta ah ku dhibaataynayaan ay la daba taagiyeen sidaas daraaddeeda waxaad maaragtaa u istaagteen oo aad maaragtay hor istaagteen khawaarijtaas oo bahallada ah inaad ummadda ka xoreysaan sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay sida ay haatan dowladda ay uga go'an tahay inay dalka ka saarto waxaana uu baaq u diray qabaa'ilada deegaanada haatan howlgallada ay ka socdaan oo ugu baaqay inay ciidamada garab istaagaan si dalka looga safeeyo argagixisada wixii hadda ka horeeyey oo maaragtay dagaalada inta ay socdeen qabaa'ilka soomaaliyeed si sharaf leh milgale oo la xusi karo oo aan ammaan maaragtay aan ugu jeedinin ayay noo garab taageen cid allaale ciddii hadda aaggeeda lagu jirin sidaasaan ka rabnaa kuwa loo soo socdo oo waqti dhow ka bilaaban doonto khawaarijta xabaddeeda lagu ridina saasaan ka rabnaa ciddaanana garab istaagin waxaan u aqoonsanaynaa inay xisbi shaydaan la jiraan sababtoo ah xaq iyo baadil isku meel ma galaan waa in laga beri noqdo oo bannaanka la soo istaago oo qabaa'ilka soomaaliyeed ay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan khawaarij intay nooga egto waa in qoryahooda soo qaataan wixii dawladdu ballan qaaday oo qabaa'ilka lagu kaalmaynayo dawladda sidee ula garab taaganta waxaa ah dardar ku socda dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka al-shabaab kaasi oo gobollada haatan ka socda waana wejigii labaad oo howlgalka dib u xoreynta dalka soo joogso ninkii diido soo jiifa laga helaa jawaabtiisa waaye alla waa jabeen ugus waa jabeen jinnoolayaashii ugus waxay soo jiriyeen bay heleen cadowgii jugbaa ku dhacday iyo jahwareer muuqda jeedaali oo balfiiri jidka maa loo joogsan karaa libaaxe ugus laynayo erinoo jabo inaad
soo qaataan wixii dawladdu balan qaaday oo qabaailka lagu kaalmeynayo dawladdu sidee ula garab taaganta afur wadareedkan lagu dhiirigelinayo halyeeyada ku soo dhaawacmay dagaalada ama difaaca dalka ee haatan ka socda ee looga soo horjeedo maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya mudane cabduqaadir maxamed nuur jaamac taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliya jenaraal cabaas amiin oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay ciidamada ama haryeeyada ku waxyeeloobay dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab geesiyaal baa tihiin dad dhiiggooda u horay dalkaa tihiin qiimo badanaad noogu fidhidaan afur mahe ka weyn baad naga mudan tihiin oo waddanka aad ka mudan tihiin maaha innaga keli aad waddanka aad ka mudan tihiin abaalkiinana waxaa gudaya waddankaa gudaya waxaan leenahay cusbitaalkan in badan baa ka baxday oo ku bogsootay caafimaaday inta hadda ku jirtana waxaan u rajaynaynaa caafimaad inuu ilaahay siiyo wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya mudane cabduqaadir maxamed nuur jaamac oo sidoo kale goobta ka hadlay islamarkaana ku dheeraaday ahmiyadda in la difaaco dalka iyo sida ay dowladda soomaaliya ay haatan ugu go-an tahay inay dalka ka ciribtirto argagixisada waxa uu sheegay in waxyaabaha ama ujeedada al-shabaab ay dalka iyo dadka ay la damacsiin ay tahay inay u diidaan xorriyadda sidaas darteedna ay tahay inay meel loogu soo horjeesto nimankan khawaarijta waxay ummadda u diideen in ummadda soomaaliyeed ay ku noolaato amni ay hesho xoolahooda ay ammaan galaan naftooda ay ammaan gasho wax walba oo qof bani aadana ama diinteena islaamka ah ay maaragtay xarintay oo ay brotecta garaysay ayay maaragtay ummadda muslimiinta ah ku dhibaataynayaan ay la daba taagiyeen sidaas daraaddeeda waxaad maaragtaa aad u istaagteen oo aad maaragtay hor istaagteen khawaarijtaas oo bahallada ah inaad ummadda ka xoreysaan sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay sida ay haatan dowladda ay uga go-an tahay inay dalka ka saarto waxaana uu baaq u diray qabaa'ilada deegaanada haatan howlgallada ay ka socdaan oo ugu baaqay inay ciidamada garab istaagaan si dalka looga safeeyo argagixisada wixii hadda ka horeeyey oo maaragtay dagaalada intay ay socdeen qabaa'ilka soomaaliyeed si sharaf leh milgale oo la xusi karo oo aan ammaan maaragtay aan ugu jeedinin ayay noo garab istaageen cid allaale ciddii hadda aaggeeda lagu jirin sidaasaan ka rabnaa kuwa loo soo socdo oo waqti dhow ka bilaaban doonto khawaarijta xabaddeeda wuridina saasaan ka rabnaa ciddaanana garab istaagin waxaan u aqoonsanaynaa inay xisbi shaydaan la jiraan sababtoo ah xaq iyo baadil isku meel ma galaan waa in laga beri noqdo oo bannaanka la soo istaago oo qabaa'ilka soomaaliyeed ay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan khawaarij intay nooga egto waa in qoryahooda soo qaataan wixii dawladdu ballan qaaday oo qabaa'ilka lagu kaalmeynayo dawladdu sidee ula garab taaganta waxaa ah dardar ku socda dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka al-shabaab kaasi oo gobollada haatan ka socda waana wejigii labaad oo howlgalka dib u xoreynta dalka